تسخن بالله. والله وسد حيوان صح. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامة إسلامك كدب لما سدح كلمات ما وحنك أورنا يا دور أخيمات أو كوب كوبا أنا وسيدة بأم هذا البدني ووحن سكاه أفكاره مركا هدي أن بلشلا وحن كعد سنة يعين يدي أيك سامحان هدان يري خل دمه وجوهرين هرت إلهي وحن كبر يياه إلهي با لو غرغار دلبدا عيد كلو او غرغار بخين كرتا ما جيرتي ابارتا ان هيسا اي امدي كو هبستاي إلهي انو رحمت خير قبا ان سيو إلهي ان كسارو ما هورتا إلهي كبريا بريدا إلهي با لو باهي بخا عيد كلو ديقسي ما جيرتو بنا ادمو كتا كولادو اسو غيستا وا واخ كوبان تا هورتا إلهي بان كبريا تا لباد قوليها كو هولن ابارها اي غوديغا ابارها هير قران iyo هير gobol iyo هير degmo iyo هير tuulo horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wixii la soo gaarsiiyay ay u maamulaan oo ila hadda aan dhaliili ka iman laakiin waxaan talaahan waliba ku biirin lahaa in mucaawilooyinka si transparent ah waxa soo galay iyo waxa baxay say u cabaadaan in center loo sameeyo taakulada abaaraha سنتر دحه او عد او ورباهنتي سله او وخي سو دنيهين او مالو والبداته وخي سو غلاي وخي بخا لو عدايو انت قودا اد كديمن سدا كلي خير باد قبطان الهينا اجركده هيد سيو ابارت انت سان كو دافيا وحان كلمتك اورنيا بشتان كو يتبناد لباتن كدي او شلي اهيد وحن كأخري ورجيس كأقال بقيس كوباد ورصحاف فداد أنا لي عبي ولا جو صوص وري لا رح اللي بان وقلها وكيله تمند السماء لا كترسل وحويه مدنى بشير تكاله يا حسن عوار عينان لا رح اللي بان وركا خلدان بين أبورك وحن مقع الله قدي جاي meeshinka ansixinta gobolada dadka diiday inay u codeeyaan waxay ahaayeen waxay u badnaayeen oo ahaayeen kulmiye xisbiga kulmiye ee kulmiye soo hagaag ciwaanku saas u ahaa arrinkaas kelmad baan ka oranayaa waana waxaan aad iyo aad u la yaabay talabaad waxay ahayd ويدنا تاس كره كبنائي إسلام مالين تا بيشو اللباتن كيدي أوشال اياه حوكا ياه قود حسبي قوداني مستر محمد عبد الله يقول عدي وصاحب كياه إساقو كهر لياه حسبي كل ميانا كو ايضاين اياه إني أنسيحين وايين قبل نمدي قبيلي اللي معنا كل مية أيام ديني بولاي هاي ولا بس سجارة وعرب كأقول نفطي اللي معنا إبراهيم أحمد هيبي هو يرى أبت عينك أي عينك ما ما نجا ديني مس هذا ديني مس سوء عن سوء تحصل الله ياب لبعض بيوصل نوطي مرك الله هذا هو استبقيين وعن كلام كلمة كورانا يا حقيقة أقول هنا ورعد وحو كلمة كيري أنا لا يابي كل مية وحي محمد كاهن بقى معنا ود حفلة وحو كيري سديت العقبة أنا لك ذا هلاي طب أنا وانو أقبل لي إيه أنا كلمة ما كأورنية تنهار إيه اللي بعنا ذا قرب كعوان كلو قد جاي أي أو قال كأخي عبد الله يقول عدنا أنت الفيش كبلشك هدا وطي خرت أرنكاه لماذا أقول لك بأن بك الشيء وحشرنا معها ومدنا إن بأن لو شيء وحاران دين تين الإسلام هو كحاران من آدم ماذا هو كحاران قف وين بأن وحال يربين تنا وراء الله بسبب إسكا بدنته إيا مد لو بريرين دوا جرته تاو حقا با حل با نوا إيو حسب يوداني با بأن تاو حقا بريرين مدى إيه كل موضة يين معها سيرتها بنتك كنت واحد ويجي سجال يتبان كي بيشة
maanta sabtida arinkaas aan ka waramayaa sidoo u dhacay hadaan kalmad beena ku daro halay ku qabsan waxa mooshin keenay xilibaano tiradooda hadda 20 bay ahaayeen mise 20 bay ahaayeen mooshinka ay keeneen waxay ku soo qoreen in goboladii cusbaa ee aan ansaxsanayn goobo yiraahdo oo ansixiyo in xukuumadu keento wixii u qalmay oo shuruudi ka soo baxay gobolnimada iyo degmanimada si labada gola u ansixiyaan sida golaha wakiilada u ansixiyaan bay yiraahdeen mooshinka waxaa loo gudbiyay gudoomiyaha golaha ee gudoomiyaha xisbiga wadani ee cabdiraxmaan ciro gudoomiyuhu wuxuu akhriyay xildhibaanadii soo qoray mooshinka 11 xildhibaan baa tiri annagaa soo qoray oo aqbashay tiro intaa ka badanna waxna waa maqnaayeen waxna waxay yidhaahdeen anagu mana saxiixin mana ogeyn xildhibaanada 11 ka aqbalay oo yidhi annagaa soo qoray wadan iyo kulmiyaha way isugu jireen xildhibaanada qaarna maqnaadeen qaarna yidhaahdeen annagu kumaba jirno oo nalooma sheegin mana saxiixinna wadani bay u badnaayeen hebel iyo hebel baa odhanaya xuseen maxamed cigaa ka mid ahaa caabi xuseen baa ka mid ahaa waxaa la yidhi ninkii og inuu waagu beryayo guriga saxaradu ka fogeeya habeenkii way isugu jireen 11ka aqbalayna kulmiye iyo wadaniba way isugu jireen oo xildhibaanadii qaranka somaliland bay ahaayeen goboladu cusub oo mooshinka laga soo jeedinayo gabila quna ma ahayne 8 gobol oo cusub baa jira 7 daahir yaala magacaabay midna maxamed axmed maxamed musilaan yaa magacaabay oo waxaysimo 8 gobol baa cusub iyo degmooyin 50 ku dhow marka waa in la qiimeeyaa wasaaradda arrimaha guduhu qiimeysaa gudu u saartaa dabeedna labada gobol la horkeenaa arrinka markii la akhriyay mooshinku wuxuu ku ansaxaa 11 xildhibaan 11 xildhibaan waa la helay dabadeedna gudoomiyuhu wuxuu u gudbiyey la taliyaha sharciga buu yidhi sharciga inuu waafaqsan yahay in kale ha soo akhriyo sida xeerroosaadku dhigayo sidii baa lagu sugayaa cod looma qaadin golo cod looma qaadin mana diidin waxna ma yeelinba mooshinkii la taliyaha sharciga haya cidda aqbashayna waa isku jireen cidda diiday ama maqnaateena waa isku jireen ragga maqnaaday oo saxiixay oo la waayay xasan cawaal caynaankaasaa ka mid ahaa oo meesha wax ka akhriyaya anigu maaqan xisbigu yahay tukaale ninkii diibay buu ahaa mooshinka horta mooshinku saas uu ahaa inay waxay labaduba sheegeen been tahay waa caddaynaysaa mooshinka loomaba odayn bal gudoomiyaha la soo wareysto gudoomiyaha wadani bal soo wareysta qoladiina saxaafaddu la taliyaha sharciga haya dabadeedna abaaraha darteed oo xildhibaanadii xagga abaaraha in doori u baxeen golaha waxaa la xidhay 2 week inta abaaraha laga soo noqonayo marka golaha lasoo noqdo waa mooshinkaa loo codaynaya xaggii xildhibaanimadana wuu ka ansaxay la taliyaha sharcigu baa mooshinka haya mooshin loo codayo markaa ma jiroba maxaa kulmiga diiday haddaan looba codayn 11ka ansixiyeena wadanibaa kulmiyaha ku jira wadanibaa ku jiray inta diiday ama maqnaatayna wadani bay u badnaayeen laakiin way isku jireen horta mooshinku saasuu ahaa bal waxaa nimankan u akhriyayaan oo xisbiga wadanina akhriyayo labadaa xildhibaano ogaar shalay isku soo sawireen bal hadda bulshadaan weydiinaynaa waxaa mooshinka laga soo qoray adeer gabile ma ahayn cabdullaahi urcadde waxaan leeyahay adeer miyir waxaad ku weydaan iswaal kuma muhiibtaan baa ninkii gabiye yiri xog haye oo saaxiib saaxiib baanu nahay maxamed cabdullaahi urcadde muddaanu saaxiib ahayn been laguga macaasho haddaad xisbiga wadani u hadlayso oo gabile cod ka doonayso been laguma macaashe waa lagu khasaaraayo weliba dembi baa laga qaadaa if iyo aakhiraba iska hubi warka aada sheegayso oo aada isla soo taagayso warbaahinta iska hubi waa kula talinaya waxaa la yidhi wuxuu u degay kulmiye adigoo horta naftaada u dig ilaa nin weynoo been sheegay waa geed qolofta ka dhacday nin weynoo been sheegay waa nin ceebeebay iska hubi warka aada sheegayso
qofku in kastaana ummada in la eedaya inaan sharciyaba ku banaaneyn oo hadii ay siyaasadu ma aha inaad cid uun eedayso siyaasadu waxa weeye inaad adigu hadaad cod doonayso ummada kasbato ma aha inaad qofku wax ka sheegto taana adan kaaga digaya adigu waxa tiri kulmiyan u digayaay anna wadani waxaan uga digayaa siyaasadda codka lagu helaa ma aha inaad ummad eedayso cambaareyso waxaan jirin dusha ka saartay waxa weeye ummada kasbada haddaad cod doonaysaan haddaad yaraha quusateenna dee iskaba tanaasila haddaad xoogaa shakideen baan idin oran lahaa isan saas aan leeyahay waxaan kelmad ka oranayaa waxaad ka hadashay maxamed cabdulaahayow maxamed kaahin baa yidhi 8 baana la kaga helay oo aanu aqbalay oo maxaa kaa galay dee adiga ma wadani baa soo qaaday boqoladii 8 laga aqbalay ma wadani bay ahayd udub bay ahayd iyo daahir yaala kaahin udubna waa mahadsan tahay muddo qaranka soo wado xisbi jiray buu ahaa laakiin wayna ka baaba'ay adiga maxaa kaa galay kreditiga kulmiye leeyahay axmed maxamed maxamed musilaanya ku tanaasilay ee uu leeyahay oo adigu wixii wanaaga oo cid kale hesho maxaasid baa tahay miyaad ka xun tahay maxaa kaa galay wadani ka galay dee taa lafteeda khalad baan u arkaa ba hadda ummadda ha qiimayso hadalkaa taana waan la yaabay anigu intaa yare aan ka hadlay sidaa weeye weeshinkaasu ma jiro ummadda yaa been lagu kicin dadka yaa la halhalin annagaa ragga ayisan baan ahay in la ansixiyo oo lasoo qiimayo gobollada gebilena gobollada ay ka mid tahay badan baa ka mid oo magaaladaydii ah gebile iyo barerena waa mataano labadan aanaa u dooda in la ansixiyo anaana u doodaya annagaana ansixinayna wadanna uma taal u cidna uma taal kulmiyana uma taal golahay u taal baarlamaanka oo labada gole ah kelmadda aan iyana xoogaa ku hadlayaao xildhibaanaduna ku khaldameen waxay tahay gobollada iyo degmooyinka marka xukuumaddu soo gudbiso cidda ansixisaa ee awoodda u lihi waa labada gole guurtisaada noo gudoomisaba ee golahay wakiiladu kale uma lihin laakiin inaan xukuumadda u yeedhno oo nahana soo gudbi xataa xaq baanu u leenahay hawshaasna waa hawl noo taal goluhuna weli uma codayn beenta ha la iska daayo ilaahay ha laga boqo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh